madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Shirre Saylii iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayay ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta difaaca sagaalada ee ka baxda jaamacadda Ele ee magaalada Borama. Difaaca sagaalada ayaa waxa ka qalinjabinayay in ka badan 300 oo arday oo dhameystay heerarka kala duwan ee ay bixiso jaamacaddu. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu xadhigga ka jiray dhismaha campus cusub oo ay jaamacaddu ka hirgelisay magaalada Borama iyo dhismaha guud ee campuska jaamacadda Ele ee magaalada Borama oo ah maanta lagu qalinjabiyey. Ugu horeyn hadaba waxaa munaasabadani furay Sheekh Maxamed Saciid Saweer oo ah gudoomiyaha boorka. Waxaanu aad ugu hambalyeeyay ardayda iyagu maanta halkaasi ka qalinjabiyey. Dr. Maxamuud Cige waa gudoomiyaha jaamacadda Ele ee magaalada Borama ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramay taariikhda jaamacadda iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay iyo weliba waxyaabihi uu qabsoomay. Waxaanu halkaasi si rasmi ardayda ugu gudoonsiiyey shahaadooyinkooga ay maanta ay halkaasi kula wareegayeen. iyo martida kaleba waxaa maanta halka soo fadhiya 305 arday oo qalinjabinaya heerarkii kala duwanaa digriyadii post graduate levelkii diploomooyinkii iyo certificateskiba qaadanaya. Sharciyada aanu ka faa'iidaysanaya waxaan maanta si shifa sharci ah ku caddaynayaa halkan inaad mutaysateen laydinla guddoonsiiyo shahaadooyinka digriga heerka koowaad, labaad, diploomooyinka, certificateska shahaadooyinka aad mutaysateen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira madax dhaqameed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka awdal kuwa degmada Borama, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland, waxaana dhigabi ahaantoodba ugu hambalyeeyeen ardaydii kala duwanayd ee maanta halkaasi ka qalinjabinayay munaasabadda qalinjabintooda. Waxaan bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada halkan maanta ku qalinjabisay ee dafcadda sagaalaad jaamacadda Eelo iyo waalidiintiisa oo waxbartay. waxaan u hambalyeynayaa oo maanta munaasabadan qiimaha la iska leh ardayda 300 ka badan ee maanta halkan ka qalinjabinaysa jaamacadda Eelo. Marka aqoontu sideeda ayay u boqoran tahay, Ilaahay baa kitaabkeenna ku sheegay dadnimaday dhistaa, maxaan kuu sheegaa bulshaday dhistaa. Waxaan halkan ka awguriyeynayaa dhallinyarta maanta halkan ka qalinjabisay. Waxaan kaloo awguriyeynayaa dadka ku soo kacday ee aha noqoto macalimiin iyo waalidiinta. Waxaan farxadii ah inaan ka soo qayb galo qalinjabinta difcaddii sagaalaad ee jaamacadda Eelo oo ay ka qalinjabinayaan tiro aad u badan oo 300 arday ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5/8 ee 2019 waa maalin aad u boqran, waa maalin qaali ah, waa maalin taariikhi ah, waa maalin maalmaha kale nooga duwan, waa maalin aan guranayno midho bislaaday oo horteeda fadhiya. Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambalyo. Ardayda qalinjabisay iyo jaamacadda waan u hambalyeynayaa. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo si rasmi ah ugu hambalyeeyay ardayda maanta halkani ka qalinjabinaysay. waxaanu halkaasi ka soo jeediyay hadallo isugu jira hambalyo iyo dhiirigelin. waxaanu yidhi sida tan: waxaa maanta runtii sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo qalinjabinta dafcadii sagaalaad ee jaamacadda Eelo oo maanta ku dabaaldegaysa runtii hool weyn oo aad u qurux badan oo qaali weyn oo ay iskooga dhisteen. runtii aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay. Xuseen Atiye Jaamac Xuseen Gafni, Telefishinka Caalamiga Universal TV, magaalada Borama.